wakiilka soomaaliland u fadhiya dalka faransiiska ambasador cali ismaaciil xasan oo ka qayb galay shirkii 13-aad ee kafaydiisiga khayraadka badaha caalamka oo sanad kasta lagu qabto dalka faransiiska ayaa safiirku ku soo bandhigay intuu shirku socday fursadaha maalgashi ee yaalla soomaaliland dhinacyada kalluumaysiga macdanta beeraha dalxiiska iyo warshadaha oo u baahan inay dunidu u maalgashi ku samayso sagaadalkiisa sii wata wuxuu yidhi cid kastoo iskaashi dhaqaale oo maalgashi oo dan u ah shacabka soomaaliland u haysa waan soo dhaweynayaa taasina waxay ka turjumaysaa siyaasadda xukuumadda madaxweyne somaliland muuse biixi cabdi ee ku wajahan dhinaca maalgashiga iyo in dunida xidh maalgashi laga helo ayuu yidhi danjire ambasador cali ismaaciil xasan danjiraha dalka faransiiska hadalkiisa sii wata wuxuu si guud uga warramay taariikhda ay soo martay somaliland dhinacyada doorashooyinka golaha wakiilada golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada oo si wanaagsan uga qabsoomay oo aan ka hirgelin dalal badan oo ka mid a caalamka ayuu yidhi safiir cali safiirka soomaaliland ayaa si guud uga warramay shirweynahan ka faa'idaysiga khayraadka badka oo kasoo qayb galeen shirkadaha faransiiska iyo kuwa caalamka oo ka dhaca magaalada xebeedka faransiiska president oo lagu marti qaaday wakiilka u fadhiya somaliland andanjire cali ismaaciil xasan qoraalkan oo kasoo baxay xafiiska somaliland ee dalka faransiiska oo soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka qaranka somaliland ayaa lagu yidhi danjiraha u fadhiyay somaliland dalka faransiiska ayaa ugu baaqay shirkadaha faransiiska iyo kuwa caalamkaba inay ka faa'idaystaan maalgashiga badaha ee ammaanka ah kulanka lagu marti qaaday ee ka dhacay magaalada preston ee dalka faransiiska shuweynaha saradlaha oo ay kasoo qayb galeen shirkadaha maalgashi iyo xirfadlayaal iyo kuwa ganacsi oo khayraadka badaha faransiiska iyo kuwa caalamka islamarkaana uu furay wasiirka deegaanka iyo nabadgelyada faransiiska master fasco rown ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda uu leeyahay ka faa'idaysiga khayraadka badaha ee gudaha iyo kuwa caalamka iyo fursadaha maalgashi ee ku habboon yihiin master frasco ayaa sheegay inay dalka kusoo dhaweynayaan oo diyaar u yihiin inay ka faa'idaysiga badaha diin islamarkaana wadankoodu diyaar u yahay isdhaafsiga danaha labada dhinaca danjiraha faransiiska u fadhiya somaliland ambasador cali ismaaciil ayaa khudobad ka jeediyey muddadii uu 3 maalmood ee uu shirku socday oo faahfaahin ballaadhan ka bixiyey xaaladda nabadgelyada ee badaha dalka somaliland iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan wuxuu yidhi somaliland oo leh xeeb dherarkeedu gaadhaya 850 kilomitir oo nabad ah oo fursad maalgashi oo kala duwan ayaa ka jira cid kastoo iskaashi dhaqaale iyo maalgashi oo dan u ah shacabka somaliland waan soo dhaweynaya ayuu ballan qaaday danjire cali ismaaciil xasan oo martidii shirweynaha ka qayb galay shirkan oo sanadkii 3-aad oo si joogta loogu soo marti qaado wakiilka ayaa islamarkaana gebagabadiisii kulamo gaargaara u dhex mara shirkadihii kasoo qayb galay fursadaha labada dhinac ee iskaashiga si labanlaabi doonaan dadaalada xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliland ugu jirta gaadhitaanka ictiraaf iyo horumar dhaqaale oo waara